السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسور وذا بغداد أونلاين أكاديمي يا دبلومة دي هيومن ريسورس مانجمنت ما توح بلاوينا مورول كشان هذا يكون سابسن سلكشن مورول كي كوري أفراد وحن كوي كني ريكروتمنت يو سيدا ريكروتمنت يو لو سمي يو وحن صوش كني إن أورغانيزيشن كهدف كوغل يه ريكروتمنت يه تهي إن واروريو information ku saabsan potential employees that a possible ay tahay inay shaqaalo noqdaan organization ka as much as possible. Waxaan soo sharaxnay sources ka kala duwan ee laga heli karo recruitment ga oo ay ka mid tahay internal and external sources. Hadaba halkaan waxaan ku eegi doonaa selection ka because the thousands and hundreds of people ay soo apply gareen shaqadan oo we have recruited them, now it is a time to select. Hadaba qaybta koowaad ee modulkeena shanaad ee ku saabsan selection waxaan ku eegi doonaa selection ka iyo criteria iyo halbeega looga baahan yahay si uu noqdo selectionka mid wax ku ool ah insha Allah. Hadaba aan ku bilaawno definitionka personnel selection waa maxay ama doorashada shaqaalaha ay u shaqeynayo organizationka. It is the process through which organizations make decisions about who will or will not be allowed to join the organization. Waa processka ay organizationka ay isticmaalayso si go'aan ay uga qaadato yaa u shaqeyn doono ama ba yaa kusoo biiri doona organizationka yaana kusoo biiri doonina. Oo macnaha waa processka, haddii aad maqasho processna saan hore usoo sheegnay, waa step, waxyaaba steps qaadanayo waay actions oo stepya qaadanayo ee loola gol leeyahay amaba hadafka uu yahay in go'aan laga gaaro qofka organizationka kusoo biiraya iyo qofka aan kusoo biirinin. Selection begins with the candidates identified through recruitment. Selectionka waxaa runtii laga sameynayaa candidateska amaba murashixiinta organizationka ay already identify gareysay through recruitment processki recruitmentka oo aan soo sheegnay in the organization ay isku dayso to pool as many applicants as possible so that markaas selectionki ayaga laga dhex sameeyo oo laga dhex doorto. Hadaba waa maxay stepska loo maro selection? Selection begins with the candidates identified through recruitment. Orta sidiisaba selectionka waxa laga dooranaa waxa waa dadkii recruitmentga lagu soo xiray through recruitment, datadoodii, macluumaadkoodii, informationkoodii laga xiray oo lagu soo xiray. So marka first the organizationka tabcan waxay sameynaysaa advertisement, sameynaysaa through websites, through many avenues kan soo sheegnay oo tirada badnaa. Kadib markay boqolaal amaba ay soo codsadaan shaqadii amaba dad tiro badan ay soo codsadaan, dadkaas ayaa laga dhex xulanayaa runtii dadka noqon doona, dadka kusoo biiri doona, amaba nasiibku yeelan doona inay shaqadii ay helaan amaba organizationki kusoo biiraan. It attempts to reduce their number to the individuals best qualified to perform available jobs. Selection process actually waxaa loo gol leeyahay amaba hadafku uu yahay in tirada la yareeyo, laano dad badan baa soo codsanaya shaqadii through recruitment process. Then selectionka marka waxa weeye hadafka in la yareeyo tirada dadkaas until laga helayo dadkii loo baahnaa oo shaqada loo rabay inay qabtaan. It ends with the selected individuals placed in jobs with the organization. So marka processka selection wuxuu ku dhamaanayaa in dadkii la doortay, individuals la doortay in shaqadii ay helaan oo marka shaqadii ay howlgalaan oo organizationkii ay ka shaqa galaan. طبعا هلكا وعنا موخدو a beautiful diagram او نو موجينا actually steps كا لو مريو selection كا كو وحكو بلاونا هلكا نصيدنا لو شيغي screening applications and resumes وحالا screen غرينا يا او لجا غرينا يا application form كي لسو بوحي لسو قد بي ايو CV يدي resume و American English CV و British English واسل شيغي documenting قفكا موجينا يا مقعيسا educational background كيسا محو اها work experience كيسا skills كيسا. That is what we call CV ama resume. وحالا screen غرينايا ولا ايغايا application form كي يو CV كيس بالا ايغايا. Then وحالا سمينايا testing and reviewing work samples. Yeah, وحالا إيشاك محو اها وحالا لغو سمينايا test and reviewing work samples. So معناه اها وان اركي دونا later on قابب selection لو سمينايا وحاكمي ده test is in لا سمينايا ودادكي لامتحان وامتحانات لمرسيو كدب interviewing candidates مركا دادكي كوشو بحو listigas او امتحان كي قد بامتحانة ضرعن ويكل دوين وان اركي دونا later on interview لغا قاضو. Then مركي interview لغا قاضي دادكي interview كو قوليستي ان لغو سمينايا checking references and background references yoodi loo laato meel ay kasoo shaqeeyeen, meel wax kasoo barteen, la jeegareeyo. Waan arki doonaa later on tafaasiisheeda. Then ugu dambeyntiina marka la sameeyo making a selection. Hadaba a strategic approach to personnel selection organization waxa laga rabaa runtii waxa laga rabaa in ay u aragto processka selection ka mid strategy ah.
يعني استراتيجي من خلاله واحكي خب قادنا قول لك فوق فوق اهداف فوق فوق اورجانيزيشن سو اورجانيزيشن شود كرييت ا سيلكشن بروسيس ان سبورت اوف اتس جوب ديسكريبشنز يعني وحلو بها هي سيلكشن ك بروسيس كلو مريو انه نقضو ميد ماج غرينايا لا جان قادايو جوب ديسكريبشن كي ان هوري او سو هذا التفاسيل شي سي يعني جوب ديسكريبشن وحن سو شكن انه لحريره دوتيز and responsibility ga qofka shaqadan laga rabo so marka selection ka qofka loo dooranayo shaqadan waa in uu yahay qof awooda ka soo bixi kara the necessary and the needed responsibilities and duties of this particular work yaani responsibility iyo mas'uuliyadka iyo waajibaadka ay shaqadan u baahan tahay qofka bixi karo waa inuu noqdo that is why the selection process should be set up sidoo kale to in a way that it lets the organization identify people who have the necessary KSOs yeah KSOs macnaha process waxa loo baahan yahay selection inuu noqdo sidoo kale yani mid organization ka saacida inay ogaato identify gareeso dadka iskale waxa loo yaqaan KSOs oo maxaa laga soo gaabiyay sanar soo arkay knowledge ability skills and other characteristics ka loo baahan yahay si shaqada loo qabto so marka in a nutshell waxa loo baahan yahay job description iyo job specification you know job specification key of my granite you know that is really very important hadaba waa maxay halbeegyada you know si loo hubiyo yani in selection kan tools ka methods ka la isticmaalayo yani uu yahay mid effective يعني there are a number of criteria هل بيك يا جران ورنتي اللي استعماله you know law هو بيو in you know selection كنا سمي ويهي ميد effective ميد حكو أولا ميد رنتي نتيجة دي سلسكوها لين كرب information كا لغيها لأي لسكوها لين كرب ميد رنتي عدالة كود لسان أو fairness كود لسان أو consistency يعني there are a number of criteria مركا هل بيجي أو مهمة إتاين لغيها لو كو وحالي the method provides reliable information method كي tool كلا استعماله for selection وانا أركي دونا there are so many tools لاستعماله tools كلا استعماله for selection هادونا هنو قطو test لقاضة امتحان لقاضة أما بانترفيو لسمايو whatever وإنو نقضو ميد reliable information لغيها لأيو وام reliability وانا أركي دونا إن شاء الله سيدو كلا وحلوغة بهاي valid information بيد بحلاي سيدو كلا وحلوغة بهاي information كلا لغيها لأينا نقضان قوة generalizable yeah sidoo kale the method offers high utility tabaa one by one ayaan u eegi doonaa insha Allah these criteria now go below the first criteria reliability what is reliability the extent to which a measurement is free from random error a reliable measurement generates consistent results in other words are the test results stable over time يعني waxa loo baahan yahay method kale isticmaalay regardless whatever that method or tool is ha noqdo test la qaaday ha noqdo ama interview la sameeyay ha noqdo yani measurement gas la qaaday waa inuu noqdo mid free ka from random error oo macnaheedu tahay consistent result natiijo joogta inuu nasiina natiijo aan isbedbedelaynin ya consistent ay loo baahan yahay macnaheedu waxa waa yani natiijadan oo aan ka helayno resultigan mid stable ah miya over time ma mise waa mid isbedbedelayso tabcan mar walba research la sameeyo dunida yani reliability waxa kamid tahay waxyaabaha la test gareeyo ayay kamid tahay to make sure that yani information ka la helay inay yihiin kuwa stable ah and over time tabcan waxa la isticmaalaa statistical tools la isticmaalaa SPSS tabcan waxa kamid tahay one of the you know statistical you know softwares la isticmaalo statistical tools waxa jira lagu ogaan karo reliability of the data ayadoo la sameeyay comparison les barbardhigay resultiga kasoo baxay over time yani mesela ishek maxuu aha natiijadan ama information kale helayo method kan ama tool kan ha noqdo test ama interview ama other tool for selection ma tahay mid you know over time mesela this year next year natiijada kasoo baxayso mid consistent ah yani ama waa mid isbedbedelayso oo macnaha oo halkaas ay ku jirto marka random error oo halkaas uu ka muuqan karo sidoo kale waxyaabaha laga eegay waxa kamid ah oo halbeegyada wax loo yaqaan validity or the extent to which the performance on a measure such as a test score is related to what the measure is designed to assess such as job performance maana halka waxa loo jeedaa does the test actually measure what we need for it to measure testing la sameeynaayo runtii ma qiimeynaya oo measurement ma ku sameeynaya wax loo baahan yahay in la measure gareeyo for example test la qaada imtixaan la qaadaya ability test ha noqdo whatever yani test ha noqdo yani oral written whatever test ha noqdo yani testigaas runtii ma yahay mid
امتحانه اما با تست جرينه يا بيرفورمانس اللي شغاله لو بها هي يعني فور اكزامبل قف بالا قرب انه كمبيوتر كو شغال يعني هدي امتحان اورا لغا قاده كورن يعني امتحان كاس فاليد ماها بيكوز قف كان وا ان امتحان براكتيكال لغا قاده او كمبيوتر كلور كلو لغا قاده اوكي دو ات يو نو That is the only way we can know whether this person can operate the computer or not. So marka waxa loo baahan yahay testing la qaaday ama methodology la isticmaalay for selection inuu noqdo mid valid. Sidoo kale waxa loo baahan yahay inuu noqdo generalizable. A generalizable selection method applies not only to the conditions in which the method was originally developed, job, organization, people, time period, it also applies to other organizations, jobs, applicants, etc. Thus, is a selection method that was valid in one context also valid in another context? معنى ذا رياليتي هل كان لك هذا وحوي generalizability قال لفيرنا يو وحوي نتيجة ذا لقاها لي تستيغان اما با انترفيوغان اما با this method for selection متى يمت لغو تعميمين كرو اما با generalization لغو سمين كرو within the organization اما outside the organization معناها او ملاديه كرا social people kind of people had the test laga qaado they can perform well social people the test laga qaado they will not perform well macna natiijadaas la helayo ma tahay mid runti valid you know in one context yani the reality here is yani context ga lagu qaaday organization macna mesela context halka waxa loo jeeda yani method kan for selection ka context ga mesela shaqada la xiriirta ama organization ka ama people ka time ka la galay period ka hadii meel kale lagu qaado organization kale isla test gas lagu qaado ama isla interview gas lagu qaado natiijada hada aan helna ma helayna mise mid ka duwan aan helayna oo macneedu halkan waxa uu is weydiinaya is the context a factor ma yahay in the result ga la helay context ga xiriir ma leeyahay yani dadka qaaday mesela interview gan ya isla ayaga hadii dad kale organization kale u shaqeeyay ka qaadaan isla natiijada soo baxay soo baxaysa mise wax ka duwan ayaa soo baxayo so marka this is really very important sidoo kale criteria ugu dambeeya waxa la yiraahdaa practical value and utility oo ah yani method ka ama ba tool ka la isticmaalay for selection lagama doonayo oo kaliya inuu noqdo mid valid ama reliable and generalizable oo kaliya ma aha sidoo kale waxa loo baahan yahay inuu noqdo mid you know utility ah ama ba practical ah oo macnaheedu ay tahay costiga ya costiga yani you know in la eego iyo qarashka ku baxayo selection kan ya laana qarash badan baa hadaan mesela interview aan qaadayna qarash baa baxayo hadaan aan imtixaan aan qaadayna practical ah ama ba written ah ama ba oral ah ya you know ama ba skill based ah waxa soo dhan qarash baa ku baxayo the question halka marka waxa weeye selection method should cost significantly less than the benefits of hiring new employees yani waxa loo baahan yahay selection method la isticmaalayo qarash ahaan inay aad iyo aad uga yaraadaan faa'iidada laga helayo shaqaalaysiinta shaqaalahan macnaha waxa weeye hadii qarashka ku baxayo selection method ka haduu yahay qarashkiisa mid aad uga tira badan faa'iidada ay organization ka heli karto from hiring this employee then actually macnaha waxa waaye there is no point this is not economic actually this is not practical you know this does not add value and utility methods that provide economic value greater than the cost of using them are said to have utility yani method yada you know value ahan yani kusoo kordhinayo you know organization ka value ka weyn ka balaaran you know qarashka ayaga galaayo waxa la dhigi kara inay leeyihiin utility inay leeyihiin oo faa'iido organization ka u leeyihiin so marka waxa loo baahan yahay method kala isticmaalaayo iyo you know faa'iidada laga helaayo shaqaalaha markii la shaqaaleeyo in la is barbardhigo mar walbana ay badato faa'iidada laga helaayo you know hiring the employee oo mar walba ka bato costiga loo galaayo to use the selection method halka subhanahu wa ta'ala qaybti koowaad مودول كل حريري selection قيبت الواد وحانكو ايجي دونا the different tools for selection انتا كوكو المينو وحيدا كتاقيا في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته